tagaan way fududahay oo hamigiyaad ku dhisi lahayd waad dhisi karaysaa waa kii abwaan shubal ahaa hankaa la isku dhaafay dadkuba haybta guud siman qof waliba hooyaa dhasho waa la soo habeeyay mise waa la kala horeeya heerka nololeed muuqaalkan waxaan nagula wadaagi doonaa 7 waxyaabood oo dila hamigu waa hantida ugu qaalisanaad haysatid haddaad luus karaysidna wax kastoo dhan waad luus karaysay gurigaaga waad waayi kartaa lacagtaada waad lumin kartaa gaarigaagu waa kaa xumaan karaa wax kastoo dhan waad tegi karayaan laakiin as long aad hami leedahay ama himada leedahay himadaadaas waxay ku siinaysaa inaad waxaagaasoo dhan soo ceshan karaysid sabab ayuu mawduucan muhiim u yahay ambition inaad yeelatid ama inaad noqotid qof ambition leh maanta dhallinyaradeenii jinsiga waliba kuwii ugu dambeeyay noo soo baxay waxay noqdeen dad aanan himad lahayn dad iyagoo fursada helay iyagoo internet helay annagu xilligayga kale dee qof markaan kacaynay aduu 12 jirada ahayn way adkeed allahum sacaan qof inuu suuqa u casho tago uu ka cunteeyo maalinkaan kubad soo ciyaarneen suuqa tagno maalinkaan aan ku guulaysano malaha dhowrkii bilood hal mar baan suuqa tagi jirnay oo ka soo cunteyn jirnay cuntadan ka cuni jirnayna waxay ahayd harikoogaas baan ka cuni jirnay andan maalinkaan harikoogaa cunno waxa ugu fiican ahayn leeyahay maybe hadda dhici kartaa dhalinyarada ama wadankii aad joogaan inkastoo la isku duruuf ahayn inaad allahum sacaan waxyaabo fiican hesheen teknolojiyad hesheen income soo galayo ways kale Soomaalidu hadda waa xilligay ugu dhaqaalaha fiicneed ayaa la oran karaya waayo wadankii waan tagtagaa waan heegaasay wax kala socdaan iyo intiina kale de Europe iyo Mareykan iyo meelahan ku nool westernka ku nool waxa la yiraahdaa qofka 1900 iyo 50kii noolaa ee ugu hantida badnaa xilligaa joogay waxa ka handi badan maanta qofka first world adduunka jooga marka muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa 7 arrimood oo dili karaya himadaada arrinka ugu horeeya dadkaan himada lahayn sababtaan taa u leeyahay haddii ay imika saaxiibada yihiin dad wax akhriya dad himad leh dad wax isku dayaya dad wax samaynaya adiguna waxaad noqonaysaa qof wixii samaynaya oo same helaya marka dadka kugu hagaarisan siday u fikirayaan adduunkay ku dhex nool yihiin maalin dhaweyd baa waxaan sheekeysanaynay allahum sacaan ustaad mubaarak haadi waan ka sheekeysanaynay mawduucan allahum sacaan himada ustaadka khayr allah siiyo deeto waxaan isku soo hadal qaadnay allahum sacaan maxaa qofka himadiisa siinaya maxaa keenay qofku inuu adduunkiisa ka baxsan u arko waxyaabaha aadka u soo baxaya allahum sacaan aadka u soo baxaya waxa weeyaan dadka kugu hagaaraysan ama himadaada dili karayaan ama himadaada sare u qaadi karayaan marka arrinka koowaad tahay inaad ka fiirsatid saaxiibadaada kugu dhow miyay yihiin dad wax raba mise dad wax samaynaya miyay yihiin dad allahum sacaan himad leh oo himadaada aad ka dayanaysid marka haddii aanad adu saaxiibadaad rabtay aanad helin waa inaad saaxiibada kugu hagaarsanaad eegtaa saaxiibkan ma yahay saaxiib ilaahay ku dhaweynaya saaxiib masaajidka kugu xidhaya saaxiib jiimta aad isku raacaysaan saaxiib ma yahay wax akhrisaad isku samaynaysaa saaxiib ma yahay ahdaaftaada kugu bushkaraynaya saaxiib ma yahay allahum sacaan runta kuu sheegaya oonaan runta kala cabsanayn saaxiib ma yahay aan waxaasoo dhan waa waxa ku siinaya allahum sacaan rasuulkuna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam midkiinba midka kale wuxuu leeyahay saaxiib diintiisa allahum sacaan ama qofka ugu dhow diintiisa marka haddii xaggaa la gaarsiiyey qofkii aad saaxiibka ahaydeen in diintii xataa la kala qaadi karayo waxaad u malayn karaysaa waxyaabaha kale oo dhan marka si aad himadaada u korisid waxaad u baahan tahay inaad isku hagaarisid dad himo leh oo meel u socda arrinka labaad ee himadaada dili karaya waxa weeyaan waa social media malayacniga aad iskaga jirsid social media especially muuqaalada yaryar ee shortiska ah waa waxyaabaha dila iminka imse muuqaal baad daawatay TikTok aad gashid oo 200 muuqaal daawatid oo maanta sare iyo hoos u socotid waxaad ka xasuusanaysid ma jirto marka inaad iska joojisid muuqaalada shortiska intaad iska yareyn karaysid intaad iska yaraysid midda kale doorasho ma lihid aad waxaad dooranaysid muuqaaladaasina waxay dilayaan himadaada waxa ku soo galay waxyaabaha aad jeclaysanayn waxyaaba dilaya allahum sacaan qiyamkaaga iyo valueskaaga dilaya waxyaabahaasoo dhan inaad iska ilaalisid marka taasina waa qayb ka mid ah waxyaabaha dili karaya himadaada arrinka saddexaad ee himadaada dilaya waxa weeyaan waa dib u dhigashadu waa labo kala baxdaa dib u dhigasho wax mid fiican oo tahay inaad dib u dhigatid iyo dib u dhigasho xun dib u dhigashada fiican waxa weeyaan waa inaad dib dhigatid waxyaabaha yaryar ee maalayacniga dib u dhigashada xunna waxa weeyaan inaad dib u dhigatid waxyaabaha noloshaada hore u dhaqaajinaya marka markasta ka fiirso isweydii waxaan dib u dhiganayaa miyuu yahay ahdaaf waaweyn ood leedahay baa macquula inaad isleedahay macquula niyo jeclaan lahaya inaan YouTube channel bilaabo jeclaan lahaya inaan xirfad barto jeclaan lahaya inaan qofkaan noqdo jeclaan lahaya taasina maaha mid ku imanaysa damoor aad hore u bilowdid damoor wixii uu ku fududaanay marka dib u dhigashadu waa waxyaabaha hanka dila qofka
ay tahay inaad iska ilaalisid. Arrinka kale isna himada dila waxa weeyaan inaad ka cabsatid fashilka iyo guuldarrada iyo guushu waa hand in hand, waa labadan qacmood, qacantan iyo qacantan ay tagaan. marka inaad ku faysid always waad ku faysaa. Allah ta'ala nothing worse first time balla. maalinka rabtid inaad xirfad baratid, maalinka rabtid inaad luqad baratid, maalinka rabtid inaad wax samaysid, maalin dhaweyd sheekaniga sheekanaya I think channelkayga kale luqadda Ingiriiska aan kaga hadlayay ayaa muuqaal xagan baa soo fariistay deeto muuqaalka Maxamed diyaar xataa si random ayaan soo galiyay. marka in badan baan rabay inaan channelka Ingiriiska bilaabo oo communityga Ingiriiska galo. qasab ma hadayno inuu luqadeeda perfect tahay. muuqaalkii markaan duubeen meeshii galiyay bismillah intaas baa daawan maalinkii ugu horeysay 2-3 qof daawaday kaliya waxaan lahaa welcome to my channel. deeto dad badan buu geeyay dadkii wada xidhnaaday social media bala barkin badan inaad aragteen baa macquula. deeto dad badan baa commentiga waxay ku soo qorayeen sambiya luqadda Ingiriiska ugu hadlaysa yaa lagu leeyahay fiidiyoga delete garee waxa kala samee. ana fiidiyoga sababtan u sameeyay waxay ahayd inaan jabiyo cabsida ah inay wax ku istaagaan ama in dadku waxay ka warnayaan. marka mararka badan oo himad aynu leenahay ama waxaynu rabnaa inaynu sameeyno waxyaabaha inay istaajiyo waxa weeyaan dadka kale maxay naga oran doonaan, guuldarada say la yarki doonaan, maxaan sameyn doonaa, himadaada waxyaabaha diliyo taas. marka anigu waxaan rabay inaan channel bilaabo luqadda Ingiriiska ku baxa aanan adduunka luqadda Ingiriiska aan galo. This is my decision. Allahumma ta'ala luqadda Ingiriiska haday noqoto xirfadaan bixinayo especially dadka muslimiinta luqadda Ingiriiska ku hadla. qasab baa inuu Ingiriiskayga perfect yahay, qasab maaha waayo uma dhalin. at the age of 20 ban wadankii hooyo ka yimiday, Europe baan yimiday, meelaha hoosan ka soo shaqeeyay, xirfadaan isbaray, qofkaan ahayba maanta iska dhigay proud. Allahumma ta'ala marka hadii intaasoo dhan soo qabtay I can hadda Allahumma ta'ala I can go to Allah ta'ala English speaking community waan gaari karaya. marka guuldarrada ka cabsan qof kasta ayba u cabsadaa laakiin waja hadda ka cabsanaysa Allah ta'ala fiidiyogaaga ugu horeeyo xumaad that's no problem. fiidiyogaaga ugu horeeyo fiidiyogaaga boqolaad hadda maanta fiidiyogana daawanaysid iyo fiidiyogaaga ugu horeeyay 2021 markaan duubay same ahayn qasabna maaha. marka safarku wuxuu ka bilaabmaa meeshaas. ha ka cabsan guuldarradu waa waxa ku dhisaya, guuldarradu waa waxa ka dhigay qofka tahay, guuldarradu waa waxa ku ciseynay. guuldarrada aad maanta ka cabsanaysid ama guuldarrada maanta gaaraysid waa waxa berito la ku hadli doona. and the reason why ay markasta Allah ta'ala muhiim u tahay meeshaad wax ka bilaabaysid inay muhiim yihiin, meeshaad wax ku dhameynaysid inay muhiim tahay. arrinka kale isna himada dila waxa weeyaan kalsooni la'aanta. kalsoonidu waa hubka ugu weyn aad haysatid inaad naftaada ku kalsoonaatid, kalsoonidaada inaad dhisid. waxyaabaad kalsoonidaada ku dhisi kartid waxa kamid ah inaad hadaf haysatid, inaad hadafka yaryaraysatid, inaad hadafka maalin kasta wax ka samaysid. kalsoonidu maaha wax ku yimaada motivation inaad muuqaal motivation daawatid. kalsoonidu maaha wax ku yimaada erayo intaad hortagtid Allah ta'ala muraayadaad aad ku akhrisid. kalsoonidu waxay ka timaadaa shaqadaad qabatid ayaa ku siinaysa kalsoonida. markastood wax samaysid, markastood wax isku daydid, markastood kuftid, markastood kacdid, waa markastoo aad koraysid. marka kalsooni darradu waa waxyaabaha himada dila qofka. naftaada inaad ku kalsoonayn, naftaada ilaahay qof uu ku ciseeyay unique buu ka dhigay, adduunka buu ku keenay, wada caafimaad qabtaa, lixaad baad leedahay. dad Allah ta'ala ka hooseeya jira, dad ka fursada yar baa jira, dad waxaad haysatay aan haysan baa jira. marka inaad naftaada ku kalsoonaan weydo oo ilaahay Allah ta'ala aad malaxoon ka filatid idgana waa waxa aad ku luuskanaysa Allah ta'ala. marka kalsoonida ka shaqee, kalsoonida soo shaqeyn karaysa ahdaaf dhigo, fadhiiso, ahdaaf qoro, ahdaafta yaryarayso. maalin kasta wax ka samee. jimka tagtid waa hadaf, muuqaalka duubtid waa hadaf, buugaad akhrisid waa hadaf. waxa yaryar sameynaysid ba compound sameyn doona muddo 5 sano, 7 sano, 8 sano. you look yourself back and you say wow I did it man. ayadoo dhan doonta. marka arrinkaasna waa arrin kale oo kalsoonidaada ku dhisi karaysid. arrinka kale isna kalsoonidaada ku dhisi karaysid waxa weeyaan in wax kasta lagaaga horeeyo ama in wax kasta cid ay kaaga horeyso. muhiimadu maaha inay wax kasta lagaaga horeeyo. wax aan cid hore u sameyn waa isku day karaysaa. waxaynan cidi hore ugu fikirin waad ku fikiri kartaa. Albert Einstein baa wuxuu oran jiray imaginationka ayaa ka awood badan aqoonta caadiga. waayo wax kasta maanta haysano hadday kameradan noqoto qof baa sawirtay, hadday noqoto dayax gacmeedka kacay qof baa sawirtay. marka ha isku dayin wax kasta inay cidi kaaga horeyso. haddii aan cidi sameyn wadadaas haddayna jeexnayn adigu jeex wadadaas banee. hadda wadadaa banaysid you will make it happen. marka ka cabsan in cidi kaaga horeyso ama cidi kaaga horeyso ama cidi kaaga horeyn. just try. arrinka toddobaad ee ugu dambeeya ee kalsoonidaada ku dhisi kartid waxa weeyaan goobtaada raaxada, meel yar taqaanid. in the last 3 years I was travel over a lot of countries. meelo badan baan tagay. meelaha badan aan tagay marmarka qaarkood magaalo aan saaxiib ku lahayn
family كلهين بعيد عنا كلهين أيان months جوجي and it built my confidence الله مستعان marka qaarkood dhalinyaro ina soo tahriibtaan qasab maaha oo tahriib waa dhib badan yahay Allah musta'aan laakiin the more aad magaalada joogtid aad bedelan karaysid ama meesha aad laga yaqaan aad bedeli karaysid amar fursad aad helisid isku day inaad magaalooyinka tagtid haddaad tuulayar joogtid tuulada iskaga tag ay fursadaha way yar yihiin haddaad meel yar joogtid meel ay fursadu yaalaan Allah musta'aan isku day marka goobtaada yar raaxadeed la qabsatay isku day inaad Allah musta'aan ka tagtid haddii aynad environment kaasuna ku banaanin isku day inaad environment ka wadadeed ku samaysan lahayd ma hayna taariibka dhiirigelinayo taariibka waxa aad u dhib badan wax mustaqbalkaaga iyo qofka tahay Allah musta'aan burburin karaya waa wax aad naftaada ku waayi karaysid dad badan ku weynay maanta laakiin magaalooyinka waaweyn tag magaalooyinka shaqada ku jiraan tag gobolada Afrika tag shaqo ka bilow Nairobi aan ku noolaan jiray dhalinyaro badan oo waxaan sheekaysanay iyagoo waxba haysan imiday Nairobi business ka bilaabay business uu kala kacay Allah musta'aan Uganda tagay Tanzania tagay meelad badan tagay wax badan ka sameeyay qasab ma in Europe iyo Mareykan la yimaado laakiin isku day inaad caalamka gashaan oo caalamka la falgashaan magaalada yar ee joogtid iyo meesha yar ee joogtid wax badan Allah musta'aan haddaad wadanka dhexdiisa wax ka qabanaysid Allah musta'aan wax ka dhex qabo laakiin comfort zone-kaaga waa inaad si joogto uga baxdaa waa inaad si joogto wax soo daydaa waa inaad si joogto u tiraahdaa waxaan rabaa inaan sameeyo xakin rabaa inaan tago arrimahaas waa arrimaha hamigaaga dili karaya ama hamigaaga dhisi karaya insha Allah hadii la muuqaalo kale inaga soo sameyn doonaa hadii la yiraahdo muuqaalkan waa qayb kamid ah buugayga soo bixi doona insha Allah hadii la yiraahdo dhawaan ayaan kaga hadlayaa sababtan toddobadan waxyaaboodii in la wadaagay waxa weeyaan saxaabi Xudayfa ibn Yaman ayaa markasta rasuulka kaleey salaatu wasalaam wuxuu weydiin jiray waxyaabaha xun ee Allah musta'aan ay tahay inuu iska ilaaliyo